kulankii golaha shacabka Soomaaliya ee muranka dhaliyay ayaa mar labaad maanta baaqday iyadoo wali uu buuq taagan yahay wariyahayaga Sameer Cabdirsaaq ayaa warbixintaasi noo qaada dhigaya xilli maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu waday in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulankii labaad kalfadhiga shanaad ee golaha hase yeeshee uu baaqday maanta xildhibaanada golaha shacabka ayaa saaka waxa lagu wargeliyay in kulankii maanta oo isniina ee lagu madalsanaa uu baaqday isla markaana uu baaqday sababo xaqiijin koramka ugiisa waa kulankii labaad ee toddobaadkan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo baaqdo tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo arbacadii la soo dhaafay uu si rasmi ah u daafuray kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa laba qodob oo kala ah hadal jeedinta gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka baaqashada kulanka labaad kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ayaa salka ku haya kala aragti duwanaasho soo kala dhaxgashay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwa oo qaarkood sheegay in xilliyada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulamadooda qaar ay uga doodayaan arrimaha xasaasiga ah ay xildhibaanada qaybta ka ah xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre kulankaasi ka maqnaadaan isla markaana sabab ay u noqoto in kulankaasi uu baaqdo Samir Cabdirzaaq Umar wararka telefishinka CNA magaalada caasimadda Muqdisho